kulanti waxaana wanaagsan daawad yaal meel kasta aad joogtaan. Halkan waa channelkeena YouTube-ka xulashada wararka u diyaar garoobay wararkeena maanta. Waa Khamiis, waana 12 bisha Juun 2020. Wararkeenana waxaa ka mid ah: shirkii la wada sugayay golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta la baajiyey in laba sabab oo dartooda shirkaasi u baaqday warbixinno badan oo ku saabsan khilaafka madaxtooyada ayaan eegi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey dagaalo culus oo ka dhacay gobolkaasi Gada iyo khasaaraha ka dhashay iyo macluumaadyada la xiriira dagaalkaasi. Sidee ayay madaxda dowladda Soomaaliya ugu kala qaybsameen khilaafka ka dhex jira hay-adaha dowladda, gaar ahaan baarlamaanka? Waxaa kaloo aan eegi doonaa xog cusub oo ku saabsan qeyr oo bixiyay amar ah in la xirxiro qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda iyo waxyaabaha loo haysto. Xog culus oo ku saabsan Raysal Xasan Cali Qeyr oo amar ku soogay golihiisa wasiirada ayaa arrimo xasaasi oo soo kordhay. Xog cusub oo laga helayay kulankii qarsoodiga ahaa ee Fahad Yaasiin iyo ergeyga qaramada midoobay ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Khilaafka madaxda ugu sarreeya dowladda Soomaaliya oo la sheegay inay dib u dhac u keeni karto qorshaha doorashada Soomaaliya, iyo madaxweyne Cabdicaziis lafta garan oo laga qorshe laga wada sugayo goor dhow ku dhawaaqay. Qodobadaasi kuma kala yaa qayb ka ah saaxiibyaal wararkeena maanta. Kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkeena, subscribe inoo dhe gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka iyo weliba wararka gaarka ee halkan ku baahinno. Aan ku hormaraya shirkii golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta la wada sugay ayaa la baajiyey iyadoo ay soo baxayeen xasarado siyaasadeed oo ka dhex jira madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa maanta la baajiyey kulankii Khamiis la ahaa ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, fariimo loo diray xubnaha golaha wasiirada oo lagu wargeliyey inuu baaqday kulankii xasaasiga ahaa ee maanta la filayey in yeeshaan golaha wasiirada, kaasoo looga hadli lahaa arrimo badan oo ku saabsan xaaladda kala guurka ee dalka uu marayo. Ilaa hadda si rasmi ah looma oga sababta keentay in la baajiyey kulanka sida weyn loo wada sugayo golaha wasiirada. Waxaana jira wararka qaar oo sheegaya inay jiraan khilaaf ka dhex jira hoggaanka ugu sarreeya dalka, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kaasoo saameyn weyn ku yeeshay hay-adaha dowladda. Waxaa sidoo kale jirta hadalhayna badan oo ku saabsan in golaha wasiirada maanta la doonayo in la horgeeyo sharciyo badan oo dhanka kan doorashada ay qayb uu ka yahay. Tan iyo sabtidii markuu dalku galay marxalado kala duwan, markaasoo madaxweynaha Soomaaliya isagoo khudbad ka hor jeedinaya baarlamaanka Soomaaliya lagu buuqay, wixii xilliga ka dambeeyey dalka ayaa galay marxalado siyaasadeed aad u xoogan, iyadoo ay sidoo kale soo baxayaan khilaafyo la xiriira hoggaanka ugu sarreeya dowladda Soomaaliya iyo kan baarlamaanka. Aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya soo saaray go-aan ku saabsan doorashada Soomaaliya oo wuxuu cusub iyo kala guur siyaasadeed ah, taasoo muujinaysa xagga ku aadan khilaafka ka dhex jira madaxda ugu sarreysa. Arrintaas iyadoo jirta ayaa sidoo kale waxaa dab ku soo jeeday madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, oo ayna labadooda shir jiraa ku qabtay Muqdisho toddobaadkan eedan culus u jeediyey dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyr ayaa dhankiisa golaha wasiirada isna amar siiyey inaysan la hadli karin warbaahinta, aysan ka hadli karin arrimaha doorashada ilaa iyo sidoo ila xogogaal ay noo xaqiijiyeen amar dambe. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa isna waxa uu wajahaya mowjado siyaasadeed aad u xoogan oo kaga imaanaya dhinacyo badan oo qayb ka ahsa milleyda siyaasadeed, maamul goboleedyada, iyo sidoo kalena xubnaha kale ee beesha caalamka oo madaxweynaha ku cadaadinaya in uu la hadlo warbaahinta ama inuu soo bandhigo qorshihiisa siyaasadeed. Xaaladda kala guurka ee siyaasadda Soomaaliya ayaa u muuqanaysa mid aad u sii cakirmaysa. Sidoo kale waxaa soo baxaya tuunno iyo warbixino gaar ah oo la xiriira khilaafka ka dhexeeya hay-adaha dowladda. Haddaba daawadayaal, waxaan eegaynaa sida ay u kala safteen madaxda dowladda Soomaaliya khilaafka hay-adaha dowladda u dhexeeya. Waxaa soo baxaya khilaaf cusub oo u dhexeeya madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya, kaasoo saddexdii sane ugu dambeysay aan la soo sheegin. Channelkeena ayaa helay macluumaadyo ku saabsan khilaafka u dhexeeya hoggaanka dowladda Soomaaliya oo salka ku haya qaabka loo wajahayo doorashada Soomaaliya, isla markaana madaxda dowladda Soomaaliya hadda baday u kala jabeen laba dhinac. Xogtaan helna ayaa sheegaysa inay isku saf yihiin ama isku dhinac yihiin madaxweynaha Soomaaliya, guddoomiyaha golaha shacabka, iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdulla Ibrahim Muday, halka ay israaceen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, guddoomiyaha aqalka sare, iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Abshir Bukhaari. Xukuumadda ayaa ah ina qudhuqudhooda golaha wasiirada laba dhinacyo u kala safteen. Inkastoo Qeyr iyo Farmaajo uusan ka dhexin khilaaf dhanka shaqada, haddase waxaa muuqanaysa kala aragti duwanaansho ku saabsan habka loo wajahayo doorashada. Farmaajo, Mursal iyo Muday ayaa doonaya inay qabtaan doorasho qofii cuda, taasoo saamileyda siyaasadeed iyo qaar ka mid madaxa maamul goboleedyada aysan raalli ka ahayn oo ay kasoo horjeedaan qorshaha doorasho. Sidoo kale waxaa la sheegay inaysan ku raacsaneyn xubnaha kale ee baarlamaanka.
waxa sidoo kale soo baxay in laga digayo xasilooni darri siyaasadeed iyo dagaal doorashadan Soomaaliya ay sababto qeyre Cabdi Xaashi Abshir Buqaari iyo dhankooda rumaysan in doorashada laga marmaan ay tahay in ay noqoto mid wadatashi ah wadatashina laga sameeyo maamul goboleedyada taasi oo si cad xubnahani u sheegeen in la qabanayo shir 25-ka bishan isku imaanayaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada si lagu heshiiyo si gaar Cabdi Xaashi waxa uu damacsan yahay inuu isku keeno mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Soomaaliya taasoo waajibaadka dastuurigaana igmaya iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada iyo saamilada siyaasadeed Cabdi Xaashi wuxuu ka soo horjeedaa qorshaha gudoomiyaha ku-xigeenka labaad aqalka sare ee Soomaaliya guhaad oo kula saftay madaxtooyada Soomaaliya madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayna shir jira toddobaadka Muqdisho ku qabtay ayaa digniino iyo waliba hanjabaado isku u muujiyay madaxweynaha Soomaaliya uuna sheegay inaysan suurtagal ahayn hadduu xilka sii hayso waqti inuu ku idlaado doorashada dhicin inay dhici karto xasilooni siyaasadeed oo waa xasilooni darri dalkani wajahda haddaba ayadu saas ay tahay ayaa daawad dalanka kale ee madaxweynaha Soomaaliya waxa uu wajahayaa mowjado siyaasadeed aad u xoogan waxana la soo sheegay madaxweynaha in cadaadis badan kaga imaanayo dhinacyo kala duwan ugu horeysa beesha caalamka maamul goboleedyada saamilada siyaasadeed iyo xubnaha dawladda ku jira waxa gabagabo ku dhamaaday xilalka madaxda dawladda federaalka Soomaaliya xukuumadda uu hoggaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa hadda wajaysa eedeymo badan oo ku saabsan in uu ka gaabiyo howlihii loo igmaday doorashada ah madaxweynadkiisa gabagabo ku dhaw qorshaha doorasho lahaynin iyo waliba cabsida laga muujinayo muddo kororsiga uu damacsan yahay madaxweynaha madaxweyne Farmaajo ayaa la rumaysan yahay inuu weli u hungartaagayo in mar labaad uu ku soo laabto xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya ee tan siyaasadda inkastoo dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay qabaan inay adag tahay in madaxweynuhu marka uu kasoo muuqdo saaxadda siyaasadda maadaama uu yahay nin kaliya talis ah oo aad u adag marka loo eego go'aanada la gaarayo Farmaajo ayaa dhowrkii sano ee 3 sano ugu dambeysay oo xilkan uu joogay waxuu la kulmay cadaadisyo kala duwan oo kaga imaanaya dhinacyada kala duwan laakiin cadaadiska ugu wareeyaa la soo sheegay in hadda uu wajahayo kaasoo beesha caalamka maamul goboleedyada iyo weliba xubnaha saamilada siyaasadeed ma cadda in Farmaajo xilkiisa uu si nabad ah ku idleysan doono doorashada la qaban doona iyo in dalku uu wajahayo qalqal siyaasadeed marka loo eego xaaladda hadda dalka uu marayo hagaaga idoo saasay tahay dhanka kale la wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre waxa uu bixiyay amar ah in lagu soo xirxiro qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda warar lagu kalsoonaan karo ee channel kan ayaa sheegay in wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo golihiisa wasiirada waliba xafiisida kale dowladda u sheegay in shaqsiga lagu helo musuqmaasuq in xabsiga loo taxaabo oo la xiro sida ay noo sheegayna wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa amarkan bixiyay markii la helay tuhmo la xiriira in xafiiska wasaaraha iyo waliba xubno kale oo wasaaradaha ka shaqeeya qaarkood dhowrkii cishe ugu dambeeyay ku soconaya baaritaan ku aadan musuqmaasuq amarkan ka soo baxay wasaaraha ayaa imaanaya iyadoo qaar ka mid ah agaasimiyaal iyo waliba xubno kale oo shaqaalaha oo ka shaqeeya xafiisyada dowladda ay baaritaan ay ku soconayaan sida xogtan inala wadaagin dadka baaritaanada ay ku soconayaan ayaa waxa u badan agaasimayaasha wasaaradaha qaarkood kuwaas oo la tuhmayo tuhno la xiriira eedeemo musuqmaasuqa wararkii ugu dambeeyay waxaan eegaynaa dagaalka ka dhacay gobolkaasi gada iyo qasaaraha ka dhashay wararka naga soo gaaraya degmada Cilwaaqi gobolkaasi gada ayaa sheegaya in halkaas uu ka dhacay dagaal culus oo u dhaxay ciidanka dawladda Soomaaliya kooxda Al-Shabaab iyo waliba ciidamo kale oo la sheegay inay ka tirsiin kuwa Jubbaland oo saldhig halkaasi ku lahaa sida dadka deegaanka u sheegeen janaalkana dagaalka ayaa ku bilaawday kadib markii Al-Shabaab weerar gaadmay ay ku soo qaadeen saldhig ciidanka dawladda oo ciidanka Jubbaland ay ku leeyihiin degmada Cilwaaqi labada dhinac ayaa waxa dhaxmaray dagaal culus oo aad u socday muddo saacad iyo wax ka badan waxana la soo sheegay in dagaal kale isku adeegsanayo hubka noociisa kala duwan ilaa hadda si rasmi ah looma oga qasaaraha soo kala gaaray labada dhinac dagaalku dhaxmaray maadaama dagaalku uu dhacay xilli habeena balse waxaa xalay magaalada dhexdeeda laga maqlay hoggaanka madaafiicda ee dagaalka oo markii dambe dagaalka banaanka la isku adeeg banaanka loogu baxay oo looga adkaaday Al-Shabaab sida saraakiisha ay noo sheegeen wararka waxa inta ay ku dareen isgaarsiinta degmada Cilwaaqi saaki waday ka maqan tahay taasi oo la ogeyn sida ay u saameyn doonto dadka deegaanka waxaana wararka qaar ay hadda soo baxay sheegeen ciidanka Jubbaland iyo Al-Shabaab dagaalka ku dhaxmaray Cilwaaq ay sababtay qasaaro dhimasho iyo dhaawac dadka deegaanka soo gaaray saraakiisha ciidanka Jubbaland wali dhankooda ma aysan ka hadal dagaalka ka dhacay Cilwaaq balse saacadaha soo socda ayaa la filayaa in saraakiisha halkaas ay gaaraan faahfaahin dheeri ah ka bixiyaan dagaalkii xalay ka dhacay halkaas sarkaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo asna warbaahintu la hadlay waxa ay sheegay inay qabsadeen saldhigga ciidanka Jubbaland ee ku leen Cilwaaq waxa ay ka mid tahay deegaanada Farakuturiska ee hadda ay gacanta ciidamada taabacsan Jubbaland ay ku hareen oo ay halkaasi ku sugayeen inkastoo Al-Shabaab war ay ku daabaceen baraha warkooda ay ku sheekeen in ay dagaalkii ka dhacay halkaas ay ku qarajiyeen xubno saraakiil ah.
qabaha dambe wararkeen ayaa daawad ee aan soo gaarnay waxaan eegi doonaa kulankii qarsoodiga ahaa ee dhaxmaray Fahad Yasiin iyo waliba Argay gaarkii qaramada madobe qaabilsan arrimaha Soomaaliya waxa uu ku saabsanaa kulankaas iyo faahfaahinta aan ka helnay wakiilka gaarka xogayaha guud ee qaramada madobe qaabilsan arrimaha Soomaaliya Ambassador James Swan ayaa kulan gaar ah la qaatay agaasimaha hay'adda NISA Fahad Yasiin Xaaj Daahir ila wareedyo muhiim ah lagu kalsoonaan karayaa inoo xaqiijin kulanka looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan doorashada iyo arrimaha la xiriira amniga sidoo kale waxa ila wareedyo ay noo sheegay in James Swan fariin uu ka siday uu u marsiyay agaasimaha hay'adda nabadsugida sirdoonka qaranka ee Soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya taas oo ku saabsan sida uu arko shakhsi ahaan xaaladda siyaasadeed waqtiga kala guurka iyo doorashada arintan ayaa aad loo hadalhayaa iyadoo wakiilka gaarka ee qaramada madaxweynaha u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo kulan qarsoodi ah taliyaha hay'adda sirdoonka la qaatay oo kala hadlay arrimo badan oo ku saabsan siyaasadda doorashada amniga iyadoo madaxweynaha iyo waliba guddoonka baarlamaanka aqalka sare ee wasaaradaha la soo sheegay in khilaaf uu ka dhaxay xaaladda kala guurka ee Soomaaliya ee dalka u maraya meel xasaas ah iyadoo madaxweyne Farmaajo markan uu wajahay cadaadis xoogan oo kaga imaanaya xubnaha beesha caalamka ugu dambeyn beesha caalamka ayaa ina door firfircoon ka qaadanaya doorashada Soomaaliya marka loo eego cadaadiska madaxweynaha Soomaaliya uu wajahayo warbixintan ayaa daawad ah ugu dambeysay wararkii ugu waaweynaa aad ka daawaysan channel-kan YouTube ka xulashada wararkan saaxiibyal maanta waan igaytaasi nabadgelyo maanta